dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ay doonayso in meesha laga saaro guddiga ka hortagga burcadbadeedda xeebaha Soomaaliya, guddigan oo la aasaasay in ka badan 10 sano ka hor oo ujeedkiisuna uu ahaa guddiga wargelinta iyo xeebaha Soomaaliya, waxaana sannadkii 2008 qaraar ay soo saartay golaha ammaanka ee qaramada midoobay lagu hirgeliyey guddigan. Haddaba xilligaas ayaa xeebaha Soomaaliya aad ay ugu badnaayeen fallaagada burcadbadeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalbatay in meesha laga saaro guddigani, waxaana sheegtay in sababta aanan loogu baahnayn inay tahay maadaama Soomaaliya aynay 3 sano ee lasoo dhaafay xeebaheeda lagu arag burcadbadeed. Guddigan ayaa heli jiray qaalo badan oo loo adeegsan jiray ka hortagga iyo xiritaanka falalka burcadbadeedda. Hase yeeshee, dowladda ayaa ku eedeysay in xilligan aan loo baahnayn. Waa Hibe Ibrahim Ismaaciil, Star TV, magaalada Hargeysa.